كانوا يزرق يدول قلبي يدوب يدول sentiin walaalaha meejin isku maadeen dhamaan ee gabdhaha iyo wiilasha walaalayge maamooyinka habriyaasha hooyashay iyo odayaasha abayaashayda dhamaan waxay meejin isku maadeen Jibriil Cali waxayna salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ee inta ka dambe waxaan u filayaa dhamaan intan meej fadhido arinta maanta meejin isku maane waa hadda ay ku cusub tahay ma jiro nin walba ma aragtay oo mitimahaadu soo fadhiistay in badan buu soo joogay kimaal dar ku maqnaa dhagtu kala socday marka arin ma aragtay maanta oo cusub ma aha waa arin abaar soo socotay laga soo shaqeeyay ma aragtay loo fikiray fikir iyo dadaal iyo waqti dheeraad ku baxay marka arintii ayaan maanta gabagaba cid ahaan dhankeeda naga ahayd oo waxaan qaadaynay fadhigii ugu dambeeyay oo Reer Jibriil Cali amse jintaa ku magac dheer si loo yaqaanabo ayaa maanta qaadayna meejan mitinkaas oo midkan ugu dambeeyay dhaxlayna xagga siyaasadda marka waxaana wadanay waxaan u soconay horta gambarka ku magac dheer MCA waxaan u wadanay nin magiciisa la yiraahdo Maxamed Maxamuud Muhammad Kunne oona loo yaqaano Junior Miga sidoo magaca caamka ku yahay amse baraha bulshada uu ku galo siday Facebook oo kale marka ninka ayaan wadanay gambarka ma aragtay MCA oo councilka oo Garissa Township ayaan u wadanay oo abaar aan soo wadnay maantana arinta ayada ayaa marta gabagaba naga ahayd arintaas oo ma aragtay aan isku raacnay inuu ninka naga dhan yahay inuu ninka ma aragtay uu u qalmo cid sanadan 2022 inuu ka tartamo gambarka uu maarta uu faygareeyo oo uu tartamo oona cidda ay ku rajaweyn tahay insha allahu tacaala coming 2022 the next Garissa Township MCA inuu noqon doono Maxamed Maxamuud Muhammad alxamdulillah walaaliyaal allah subxaanahu wa tacaala waan mahad u celinaynaa allaha noo doortay fadhigan horta inaan iskugu imaan waa gallad aada u weyn waana qiimi qoyska uu iska leeyahay weliga anagana fadhigan oo kale intaan dhiganay himi iyo hididiil intaan la imaan waan istaagaynaa maana dhihin shanti horaan marda macna inaan yara istaagno shantiina walaalihin ba haddana hoosta nala galeenoo maarta gembiskana saareen waan iskaga harnay marka laakiin maanta waxaan rabnaa waa aan cadnahay ilaa ballot boxka aan tagin inaan harna ma rabno hadduu ilaahay yiraahay insha allahu tacaala waxaa kaloona rajaynaynaa insha allahu tacaala walaalkeen maxaan wadanaa Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Junior Miga waxaana ka taagannahay township Garis marka insha allahu tacaala cidda tii koor iyo kulbiya u jirta kudi meeshan aan rabin inaan keenno waxaa naga kuura badanana ma laha marka insha allahu tacaala haddaan konton sano dad wadnay maanta inay nala wadaan rabnaa oo tolkeenni iyo walaalaheenna sidaan kuurahooda ugu deeqayna aan kuurayna ugu deeqayna ee kuurahooda ayagana noogu deeqaan marka qoyska beesha Reer Jibriil oo ku magac dheer jinta maanta waxay soo qaadatay ninka Maxamed Maxamuud waxaana biidnillaahi kariim allah ka codsanaynaa inuu nala garab galo ninkan uu kursiga noogu fariistay insha allahu tacaala ragga walaalaheenna la tartamaynana anagoo niyadda iyo qalbiga u furayno ayaana tartami doonaa insha allahu tacaala ilaahna tala saaranayno marka beesha waxay ku tashatay inaan ma aragtay ninka aan wadno insha allahu tacaala waana muwaafaqa wax ma daraf naga jirana ma laha marka odayaasha dadkooda waa maqlayseen dumarkana way hadli doonaan dhallinyaradana anaa matalaya marka waxaa loo baahan yahay inaan ma aragtay arinta aan isku kaashanno kuuraheenana nin walba oo kibaandadiisa waaye kibaandooyin korti ay naga dhumin meel inaan ku asturanno sifaala aan maarta salaaxaddeena aan ugu dirirno maalinta 2022 markii la gaaro oo kuuraha la ridi doono insha allahu tacaala biidnillaahi alkariim marka intaas aan anigana warka kusoo gudbinayaa waxaana leeyahay inta codkayga muuqaalkayga maqlaysabo warka adigana guddoonsan meesha joogtana sii gaarsii insha allah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh
مقعي محليل هذا قرن فارح كنه محن أتاجن هاي MCA محن كتاجن هاي تونشيب محن وضنا خيجي على هذه أن هاي محمد محمود محمد كنه MCA من أتاجن هاي خيجي في الأوسياس أتاجن ما أنت إنه كوي إن شاء الله تعالى ما أنت إنه كقول يسنه يعني حق إلهي كرجينينا مركا الحمد لله رب العالمين إلهي بهم هذا إسكاله إلهي بهم أمها الإلهي أنت واشيج في الماشي وحكوا نوجر ماله هدو نوجران ولا الله إن بهم نوجران مركا محار ربنا MCA بهم أتاقن هاي فردي اللواد فردي السدحات وريج في الأوف اللي سواء مانت وفردي قدن به صومالي محيط هذي فرب فرس اللي هو قال لغو ولا لها إن كوكبنا هاي فدي أن أقاد ربنا إن شاء الله يونا إن قاد دونا إنسان كثيرنا إنه الحمد لله رب العالمين سلاسا كقبل وركي رجب علي وسلام أنتين سلام بعدي ماشي نحن سقوق ما نمان تها محمد محمود محمد كنو يان ورنا توم شد ماشي الله أنا كتاجنا هاي ماشى صن صوصو شحنذي جبريل على حضان هاي مانتا نسي رجال وحملنا قمر نجرا مرحبنا ماشى أنا توس أسوى حاجينه وفلفلير أنا سكبحنا صار صار جعلنا هاد تي إلى كل نقطة طن ومقدم بيا كاسن إنه نوكم هذا جعلنا هاد تي إلى كل نقطة جبريل عليه كنت إيشان سنة يجو بن آدم قال صلى يجو أنا أسكب حزالة رباتي أول هرة تتوس أورنت هذا دعو هرت هذا لسعود عجرة هذا هشنا مدا أسو تكتوي هذا هشنا مدا أسو تكتوي مركز جفريل على هذا تهي أضم موافقة وفرتو كله رجئ النساء أنا قاس ما أنت نقول دوب اختيار جعل هديت إلى كل نقطة وأنا قولي سنين إن شاء الله تي إلى هديت كل نقطة إن شاء الله أنت أجو سدي أن ما أنت كهويست وأنت جبريل عليو ديجا بقولها كتقول تقال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ماشي سوكي السلام ماشي ما أنت محل سوء إيمان لي رجع يضم ربا دن قوسيد بان سوء إيمان لي تنتن قوسيد رجع جبريل لو حمله وقت دير بيسو سعوتي إجنا إنا كجود بنو حارنا إجلاه تيات يقول نقد هرس عنه مركا فدغان و خوغو سابسان يahay waxaan doonayna inaan u istaagno gambarka toonshid MCA inaan u istaagnaan doonayna insha Allah waxaan rajaynaa insha Allah inaan ku guuleysan doono waxaan doonayna arinta inay horan u sii wadno shirkan shirkii nooxiga ee rajal u fariistay waa la isku waafaqay maanta waa kii u dambeeyay agan waxaan doonayna wixii ka sii dambe inaan sii talaab qaadno oo tatti nooxiga aan si gaarsiino arinta anaga dadba inuu ha marka mawluuc laga hadlayo maxaa way dan siyaasadeed oo qoyska uu iska leeyahay Rajufil haddana ma hor laha oo ma arto waqti badan buu soo socdo oo soo jiitamay fadhiga uu dambeeyay xaafad meeshan oo walaalkay Xasan Maxamed uu leeyahay aan fariisanay ma arto siyaasadda Rajufil way isku raaceen ninkay rabeen inay ma arto baarlamaan ay geystaan ma arto kontra ay geystaan way soo qaateen marka haddana tii umbaan daba soconaa oo maxaa la yiraahay taladu maarta qoyska iyada ku nool ma ogi qoyska ku nool ma iyada kugu ma noolo taladana maxaa la rabaa in maarta la isku wadwado oo maarta ka taaka takad maarta loo sii foolo sii jaraan jarto oo kale marka qoyska Rajufil maanta waa fariisanay bal in la isruur xaar oo ma aragtay waxyaalaha maarta ay barigi ka dambe maarta inta la isku umaade waxa hadda ka dambe la isku umaado ma leh wixii gadaasha dhacay la isku umaado wixii wax qabay rag iyo dumar iska bixiyo siyaasadda hadda inoogu hor leedahay arinta aan si fiican u wadno maarta wala hadalka iska dhageysto isqadiriyo taas aan meesha isku umaane muran iyo jalafaq isku umaane oo maana ruux dulmanana isku umaane oo maalin marka hadalka intaas aan kaga bixaya horta waa kulli Soomaaliyeed maxay tiraa hadal nimbarje aanu bixin hayla waan soo hadalnay waqti badan baan soo hadalnay wala hadalkeena muxuu ahaa ninkan walaalka aniga MCA Township ka tartami doona inaan si fiican u soo daadihino
وقتنا وين جونا إن شاء الله تعالى محاي وقت عدنا أنا كده مالهن أو مرت قدس كلا أنا كل ملهن مركب ما أنت فادي جينا يقضياش يسقوماتك محاي دتك إن لفانسي والسياسة نظام كذا مركب سياسة نظام كذا وحيالها وكميديا محاي قفك بالآدم مركب سوء استعمل وقدس كسب بالله هذا ليز وقصي حجسية هذا ولا ليه وقصي كذي Soomaali meel ee joogto magaalada Garissa township kuura kula maxaarna ka cusanay inay codkan siiyaan aanu ku tartana codka asaga haduu governor noqdo haduu MP noqdo ninka ku qaabil inay qaabisho soo muhiimada ma aha qofka ku qaabilin ma qaabili kartid qofka adu ku qaabilaa qaabila ee Soomaalida maxay tiray maartay qalbiga furan baa la galaa ma albaabaha furan lama gala maxkamad ah qofka haduu maanta inta cod u geysato uu ku ajiibo oo dusha uu ku saarto adiga inaad dusha saarato marka nidaamkeena iyo fadhigeena iyo juhdiga iyo dadaalka aan bixinayna dhalinyarada aanahay magaalada Garissa baan ku noolahay ee hadda waxaan u maleeynaa ilaa maartay 30 kaanaga dhamaad anaga dhalinyarada inta magaalada joogno waxaan ku dhalanay meesha ma ku soo barbaarnay waxaan u maleeynaa tu adii waqti hadda aan magaalada aan joogay iskuulada barqood daweel baan jirin oo hay'adaha maartay maalgelin jireen oo amaan jireen weekend markii la gaaro maanta maxaa iskuulada intii carada ka bateen baan inkastoo iskuul private u furto hormarka baa la gaaro hor sii socda waxaan leenahay tolka iyo walaalaheena inta muuqaanaga iyo hadalkaana maqleyso anakoona cod xumaan nageysanaynin waxyaala dhaliil geynayna aanan geynaynin inuu qof kasto codkiisa aan ka barina maalinkii insha Allah la gaaro 2022 waqtiga kooraha teeda kale qos kasto na soo wajaho maxaan ka codsanaynaa insha Allah qof kasto qofka u sii xugo inuu codkaana u gudbiyo inaan siyaasadda u taaganahay aan ku tartamayna gambirka township MCA aan raasanahayno inta kooran aan ka raasanin maanta aan raasanahayno magaciigana maxaa la Xasan Cabdi Dhaqanay inta kulli magaciiga garaneynin insha Allah codkay uu gaari doonaa hadda kan dambe inaan soo hadlo oo cid hor socodkeeda iyo siyaasadeeda aan ku hanjab aadan u jeclahay wa rahmatullahi wa barakatuh oo mahsanahay Xasan Cabdi Dhaqane oo na u hadlay dhalinta marka waxaan eegi doonaa dhanka maamooyinka maamada u koowaad oo aan soo hor dhawayn doono waxa waye maama Bishaara waxaan leeyahay soo dhawow soo dhawahay waxaan doonaynaa ilaa wadanka wax la soo dhisaayo dhan dad maan dhisayne maantaana soo bandhigne maantaana waxaan rabnaa inaan is aruursano makiya madiina ninka jiro dhanbo waxaan rabnaa inaan is qaybaalno oo niyada isu furno oo bilcaan ay komiti iska jaangayna oo rag iska komiti iska jaangaya oo aan gundi laba gundi isku dhajin oon istaagnaan rabnaa anaka haweenka waliba u sii daran santaasa wiilkan maxamed hadda ma soo soconin laba sano baan wadnay waxaan rabnaa inaan wiilkan u qalab qaadno oon iskuugu darno wixii aan hayno iyo tolka aan u dhaxmarno diyaar muutiin maxamed maxamuud diyaar muutiin ma qaadeen marka ayada maxamed waxaan rabnaa gaal iyo muslim ninkaan aragnaba inaan u qalab qaadno maxamed kuuraha township uu taagan yahay marka waxaan rabnaa inaan ku dhaweyno meja haduu ilaahay na gaarsiiyo 2022 asalaamu calaykum waxaan ka hadlayaa fadhigan maanta meeja aan iskugu imaanay Jibriil Cali ku qeyr oo abshir wato inuu Ilaahay ka dhigo amiin waxaan ka hadlaynaa arintan iskugu imaanay waxaa iskale maxamed maxamuud maxamed kunne marka waxaan leenahay Jibriil Cali inuu guntada maanta maryaha kor u qaato maanta inta meeja fadhido wax iga weyn waa jira waxaan ka weynahay ugu jira ilaa maxaan u maleeyn Cabdi Carays iyo maanta intaaban juus oo lahayn marka waxaan rabnaa inaan wiilka inaan dhisano oon u guntano oon kor isku qaadno oon dad wada jira aan iska dhigno oo odayaasha jiifto ee barkimaha haystaan ee buurasha dhex fadhiyaan inay fadhiga ka kacaan oo barkinta iloobaan oo igol wiilasha noo garab galaan alla ha noo guuleeyo barbaar wanaagsan baan wadanaa barbaarta aan wadanna ma qabaan madax dhigba wataan duqeyda naga jiifaan habraha jiifaan oo ragge oo bilcaanta leh waxaan rabnaa inaan kor isku qaadno oo Ilaahay haduun hoggaanka u noo qabto alla aan barino meesha township lele inaan wiilka aan ku dooranno oon walaalka u dhawaaqanno yaan rabnaa oo haddii Ilaahay nagu guuleeyo aan ku guuleysano guusha Ilaahay baa iska leh kor aan isku qaadno aan guntano waalka aan soo qabsanno annagana aan isqumaati isku qaybaalno sidaansaan rabnaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu bismillah magacayga waxaa lahaa muxube siyaad maxamed maanta meejan waxaan iskugu imaanay arrin siyaasaan iskugu imaanay oo aan wadano wiilka walaalkeen ah
محمد محمود محمد أو كم قاعد در تونيا ميجا وحنا أولنا جنبك توشين بأولنا وامسي إيه مرة ما نرمنا إن عن جدال أولنا كنا سفرتن سفرتن وحنا هاي ضد إسراع سن أو ما عرفتها يسكحيرن سيدنا رجينا يو نول بميل وجوين وكجنتن دانا رجع بالعام بق أو أنا جهرت عن إسرارين دانا كدي من ضدك كلا ولا على هنا نوجد بين دانا سيدنا رجينا يو وأنا تاجنا هاي مانا محلي جاي مانا جوغينا سفرتن او مهرينو سفر هران هرني او معركتاي انتي وحنا ولا ساب سابي حدنا انا لا غيبي حدنا ما العلا انت تاغنا هي او سيده رنت ايه وحكومن او هدا معركتاي وحكومن او هدا معركتاي دولد ان اسني وحدد او هدا قومن كسو دحموقد ان جيرين علومي عامه انغا علومان لين هي دد دلن يرو اخرستان لين هي او قاركود اسكولك بغينا دوعده جوغان waxbayno hadda saaqsi dhaxmoqda dawladdana malaha markaas daraadeedan rabnaa inuu wiilkaas asagana meejo parliamentu uu nootago oo gambarka uu noogu fariisto oo wixii soo baxaba asaga uu noo soo qaado oo anagana asaga aan ku xisaabtanno oo asaga maxaa la jiray horjoog uu noo noqdo wiilkaas aan soo qaadanno miyuu raacsantiin wiilka gadaal looma noqonaysaa maaho gadaal looma noqonaysaa maaho maxamed maxamuud illa iyo maalgtay bugsku baan kula dhacaynaa soomaaho een hal arin oo yar baan rabaa asaga maxamed inaan u sheego marka maant aad baan u faraxsanahay intana lambar oo maaragtay ree jibriil odayaasha dhalinta iyo maamooyinka inay saan u soo baxayaan horta ma u maleynaynin laakiin maanta inta mitana soo qabanaya ree jibriil maantaan aada ugu faraxsanahay oo idaacadihii wixii oo dhan aan keenay marka horta ninka u taagan konsolnimada waani insha allah shakiga iska bixiya waana tegi doonaa sida walaalkeena cumar shariif berigii uu tegay gambarka balaanbala sidaasoo kaloon bay noqon insha allah ilaa meesha ugu dambaan tegaynaa waan helaynaa mise waan waa la weyn wax u dhexeeya ma leh marka waxaan u maleeyaa maxamed nagi haddaan nahay qoyskan maarata anagan kasoo baxno maarata anaga qoys oo saan nahay jintaal la dhaho toban kun oo kuura magaalada ay ku leeyihin township aada bay u fara badan yihiin marka waxaan u maleeya meeshan kuuraha safartan weligaa in annaga meeshan maana kasoo istaagin maanta waan ku cusubannahay township ward insha allah waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysanno gabar walbo wiil walbo odayaasha dhaxda in la xirto aan si fiican u shaqayno anna waxaan ballan iga qaadi shan kuura hataa haddaan helo waan tegi meesha insha allah taasaa ballan eh maanta ma ka harayno hadalka meeshan isku maada wuu dhammaaday wixii lagu hadli lahaa waa lagu hadli waxaana waa wax aan horaan soo dhammaaday oo soo la soo bogay waa dabayaaqa wixii nimanka ay ku dadka uu ku hadli ku dhammaaday waa wax noo soo horreeyey wax halina ma jiro laba calaamadbay imaan inaan soo galno inaan dhacno haddaan nacnaa la yidhaahdo nacam alla nu qorin mooye cid waxba uma dhinnan haddii kale aan soo galno maxay ii daba yaalaa intan meesha fadhido beri hadal weyn fadhi weyn baa jiraa beri